waxaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah looga daafuray meherad casri ah oo la magacbaxday Badar Busni Center. Meheradani oo noocyadu ku cusub yahay guud ahaanba gobolka u dalaya waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo ah qaybtii stationeriga oo ka heli doonto dhammaanba maacuuntii stationeriga, qaybtii elektariga oo ka heli doonto moobeello iyo kombiyuutarro casri ah iyo dhammaanba agabyada kale ee elektaroonigga aad uga baahato, qaybtii elektariga, qaybtii dharka. Haddaba bulshada moogaanina inaad hore u gaadhaan meherada Badar Busni Center oo ah meherad noocyadu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama. Meheradani waxay ku taallaa daarta dheer ee jaamacadda Badar hoosteeda, halkaasi oo ay diyaar kugu yihiin shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta iyo la macaamilka macaamiisha ku xidhnaan doona meheradaasi. Haddaba bulshada ballanteenu waa inaynu horey u wada gaadhno meheradan casriga ee lagaga furay gudaha magaalada Boorama oo aad ka heli doonto adeegyada aad u baahato.